السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عشق إما بدا مالي وناك سنسي دو كلا كولان تونا سن كونو سر دوايد برنامج كان ناور جيس رو بوعا سن عوانا دا سمينيان يقو دا بدي سبورس كو دن بي فضلا دا ودا دي آتي صاحب نوع عصب جنال كان سبسكرايب نوصار صاحب دا جوكت دا نوحي رموقال كان نوشار غري وحامر كو واتو بلا بنا شيكو ينقو دا انجريس كجرا ايدا ولي عوانا اقادان اسكوح دا منجس يونايتد معالي اولي غان سوجر عليس حوغانا كده يكولن كي يونايتد سدح يلا بيكا قبديان كوح دا اتلانت كدي معالي كان وحولا هادو والباهين تو وحوشيك دبعا ينو كفر عسين عيار تو يسكالن تي اقاتين سيدو كالتان دبعا اولي غان سوجر وحاكم مغود حناق كدي مركي ورياش بي تي سبورت يدهن قيبت اللي بادا عيارت عيار تو دي منجس يونايتد وحاو عيارن سأوبد بادن لها مستقبل كاغا عيارهد macalin kan wuxuu yiraahdaa xushmad darro waxay ku tahay ciyaartoyda sababtu xilaa waxay u ciyaaraan Man United oo lagu riyoodo saadarta waxay ciyaaraan kasto United ka tirsan asiga kaalintiisa qaadanay ee ma jirto ka dhawaaji qof aniga shaqada difaacay Ole Gunnar Solskjaer sidoo kale wuxuu ku digtay koox ciyaara ka faalooda oo dabcan maalmo dhaxdaas dhayn CR7 uu duqoobay Manchester United macaawin kar wuxuu dhahay macalin kan Norwegian ka hafiyeeyaan kuwa dabcan Ronaldo wax ka sheegan shaqadii adkeed oo gudaha garoonka qabtay iyo guushii uu gaarsiiyay dabcan kooxdeena saadarta Ole Gunnar Solskjaer culays xoogan ayaa ka dagay صاحب بدا قيمة بدا سيدا سيتي دبعان أولي غان السودر سيغو اس دفاع عادان وحاق ويرر كوهايان رقي منجلسو ناتي وسوء يالا جنهاب وقوهوري باولي سكوليس وحالا دبعان استوديا بي تي سبورت فديوحو دا منجلسو ناتي سيدا وعيارت قيب طول عيارت ودبعان قاب نحذين كوليهان وحوني الى كولان كالليفر بول وباحين احد هادي اي سيدا سوء يالان هو بانتي اهان وحو دا اول تلافو ديبات حوغان لوغي سندانا مركو سكوليس وحو يالا عيارتو يدو حالا غربا sagaashan daqiiqo isku mid ku xadna ugu ciyaaraan ee wuxuu dhawaa wax la aqbali kara ma 45 daqiiqo waska jifaneen 45 daqiiqo kan la boorka iska jafeena marka overall scores wuxuu pressure ku saaray Ole Gunnar Solskjaer waxay tahay ciyaartoodii seenu canaanto oo performance god ee joogteen dhinaca kale Rio Ferdinand asigana dabcan gurigiisa jooga BT Sport la sheekaysanay wuxuu yiraahdaa daafacan hore Manchester United uu soo ciyaar jiray waa sax qaybta ro ciyaarta United bandhig fiican ma sameen laakiin wuxuu yiraahdaa comeback United ee sameeyso guush ay helen moralka u dhismay kale Rio Ferdinand ka dhawaajay qaybta laa Manchester United minna muujiyeen taageerash way garab istaagay macalinka culaysa ka dagay dirtu wuxuu leeyahay ahad waqti kaga haboon male in Liverpool wajahan maadaama Atlanta ay ka badiyaan sidoo kale comeback ay sameeyaan ciyaartoyda haatan wuxuu leeyahay hore u dhaqaaq kara marka aragtidaasna way jirtaa waana sax Manchester United moralka u dhisan comeback ay sameeyaan awgeed waxaa laga rabaa kulanka Liverpool ahad ay wajahayaan bandhigooda 100% ay ka dhigaan si ay dabcan isaga dhacshaan kooxda rivalka ay yihiin oo haatan waqti fiican ku jirta idinka aragtidiina ka dhiibta guushii Manchester United ee gaartay waxaan ka sameeyay post match reaction ka falcelinta ciyaarta kadib macalinka aragtidiisa iyo soo kala dabcan kuwa ciyaaraha ka faloodan ee la xariira Manchester United waxa ay ka dhahayn jaraa'idada Ingiriiska markii aan fiirana maanta waa maalinta CR7 United dabcan lama gaari karo telegraph waxay dhahayn FIFA Ronaldo hasaray oo waxay leeyeen guushaasiga gaarsiiyay Manchester United waxay kala dabcan ciwaanka wax ka siiyay macalinka lagu magacaabo Fonseca waa u sharaxan kooxda Newcastle inuu qabto dhinaca kale markii aan fiirna shabakada lagu magacaabo Metro ayagana waxay leeyeen Ronaldo oo badbaadiyay Manchester United dhinaca kale waxay dabcan wax ka siiyeen kooxda Chelsea dhibaatada heysto maadaama Lukaku iyo Timo Werner ay ka dhaawacmeen sidoo kale saaxiibada qiimaha badan shabakada Damiral markii aan fiirna waxay dhahayeen Ataboy Ronaldo oo si weyn u dhiirigeliyay Manchester United kadib markii 3-2 ay kaga badiyeen Atalanta waxay leeyeen CR7 oo dabcan qaatay ciwaanka comeback taageerayaasha oo farxeen waa habeen kale Manchester United aysan iloobin karin dhinaca kale waxay leeyeen Blues 4 gool ee waxay kaga badiyeen kooxda Swedish ka Malmo laakiin culayska jira waxay tahay Big Man Lukaku iyo Timo Werner ayaa ka dhaawacmeen waxay kale Damiral ciwaanka wax ka siiyeen Steve Bruce oo 48 saac ka war shaqada Newcastle isaga tagay markii asagii maamulku heshiiyay shaqada inuu ka tago lacag magdhow ku dhawaad gaaris dabcan 15 milyan oo bona macalinkan la siiyay laakiin Steve Bruce wuxuu dib u go'day taageerada Newcastle aflagaadada uu geysteen waxay dhayn dabcan guul ma gaari kartay sidoo kale waxay ku tilmaameen cayilan oo waxay wax ka sheegeen jirkiisa Bruce wuxuu leeyahay marka Newcastle sida ay baahdeleen waxaa laga yaabaa inuu ka dhawaadii saxaafada in marka aanu ku soo laabano ka dhawaaji maamulka dhanka tababarnimada ee kubada cagta sidoo kale saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka Ingiriiska maanta waa wada jeedin coverka United iyo CR7 iskale intaas aan kaga gudbinaa iyo Bruce oo ka tagay kooxda Newcastle sheekooyinka gossipka maanta aan fiirna ciwaanada kooban ee xanta ciwaanka waad waxaa qaadanaya Ousmane Dembélé oo diyaar u ah Premier League inuu imaado wuxuuna ku biiraa kooxda Newcastle bisha Janaayo ama markuu dhameystay qandaraaska kula jira kooxda Barcelona oo ku eeg dhamaadka xilli ciyaareedkan Newcastle ciyaarankan si bilaash ah ku soo qaadan karaan kan waa 48 jir Barcelona wuxuu ku soo biiray xagaagii 2017 markaas oo dabcan 117 milyan oo bon kaga soo qaateen kooxda Borussia Dortmund laakiin Dembélé marnaba ma uusan cadaalad falin lacagaha waalidii laga baxshay sida haatan gool.com ee daabaceeso dhinaca kale daawadayaasha kumabada kooxda Newcastle waxaa la sheegay wareysi interview gaar waxay ka qaadeen macalinka lagu magacaabo Paul Fonseca oo aalada Zoom lagu wareysto waxaa lagu wadaa saacadaha nagu soo fariin imaada garoonka St James Park si uu u noqdo afartanis jirkan macalinkii kooxda Newcastle qaban lahay shaqadan wuxuu kala wareegay Steve Bruce sida Daily Mail ee daabacday dhinaca kale milkiilayaasha Newcastle xitaa waxaa liiska ugu jiraan Roberto Martinez oo Belgium hogaamiyo Franka Lampard hore Chelsea uu hogaamin jiray macalinka lagu magacaabo Lucien Favre Borussia Dortmund lagu aqoon jiray iyo Steven Gerrard oo haatan kooxda Rangers hogaamiyo
iyo macallinkii hore kooxda Bournemouth Eddie Howe dhamaantood dabcan waxay musharax u yihiin qabashada kooxda Newcastle sida The Guardian ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxaa la sheegay inay baadi goob u galayaan soo qaadashada Haaland oo 20 jir oo weerar kaga ciyaara sida Sport Bild The Sun ay daabacayaan. Macallin Thomas Tuchel maamulka Chelsea wuxuu u sheegay Lukaku iyo Haaland inuu isku heysan karo. Dhinaca kale kooxda Man City waxay bilaabeen baadi goob xoogan oo ku aadan soo qaadashada Dusan Vlahovic oo Fiorentina weerar kaga ciyaara 20 jirkan waxaa dul taalo 70 milyan oo euro xilli Viola ee suuqa soo dhigay maadaama uu diiday qandaraas kordhin heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Sidoo kale tan Juventus ku heysato sida Toto Sportivi Manchester Evening News ee daabacayaan. Dhinaca kale Man City iyo dariskooda Manchester United waxay ku soo biireen loolanka lagu jira Isbaanishka garbaahka duulo ee ka tirsan kooxda RB Leipzig. Qof kale maaha waa Dani Olmo oo 23 jir oo kooxdiisa Janaayo ka tagay waxaa dul taala 20 milyan oo euro. Sidoo kale Barcelona qalqaale ugu jirto wiilkan Lamasi ka tirsanaan jiray dib inay u soo ceshtaan sida uu soo daabacay journalista caanka Christian Falk oo Twitter ku qoray. Dhinaca kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Leicester City waxaa dabcan garabkooda ka baxay ciyaarahankooda muhiimka Euro Telmanis oo ay shaaca ka qaadeen 48 saac ka hor contract cusub qalinka inuu ku duugay laakiin 48 jirkan Belgium ka ugu diiday qandaraas kordhin heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Waxaana baadi goob ugu jira Man United, Chelsea, Liverpool, Real Madrid, Atletico Madrid iyo FC Bayern Munchen sida haatan shabakada 90 minute ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karno waxaa qayb ka ah kooxda Spurs ayaa la sheegay inay ku soo biirtay loolanka lagu jiro ciyaarahanka weerar kaga ciyaara kooxda Genk ee lagu magacaabo Paul Onoji. Weeraryahanka Nigerianka waa 27 jir sidoo kale West Ham United qalqaale ugu jirta waxaana dulta 20 milyan oo pound sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Bruno Fernandes oo 27 jir oo Manchester United ka tirsan wuxuu sheegay inuu ku fikiray in Man United uu isaga tagay xagaagii dhowaa markii ay dhacday kooxdan inay qayb ka noqdeen 12 kooxood ee ku biireen tartanka loo yaqaano European Super League laakiin isla markii iyo taageerayaasha Manchester United ee arrinkan ka soo horjeesteen maamulka tartankan isaga baxeen Bruno uu ka laabtay go'aankiisa sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Markaana tagna daawadayaasha kamada dhankaas iyo gudaha Talyaaniga maanta jira ee jadwalka caamilan waxaana heysta kooxda Juventus marwayo duqda guusha ee gaartay in ay jabki ku dhacay kooxda Atalanta. Hadii aan ku bilaan laga saadaal Sportivo xileen sidii laga filayay sameeyay wiilasha Max Allegri waxay boqdeen dhankaas markii la fiirsanayd Pittsburgh Russia hal gool iyo bari ku soo badiyeen Dejan Kulusevski guusha siiya Juventus haatan waxay sameeyeen record taariikhi waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay UEFA Champions League oo dabcan 7 kulan isku xigta heerka group stage ka guuleysato. Waxay iskoorkan kala wareegeen Chelsea iyo sidoo kale markii la fiiriyay Man United. Chelsea hadda ka hor intii u dhaxaysa 2000 ilaa 2004 7 kulan isku xigta group stage ka oo ay safar aadeen ayay guuleysteen. Man United dabcan intii u dhaxaysa 2009 ilaa 2010 ayay dabcan 7 kulan isku xigta Champions League safar ku soo guuleysteen heerka group stage kaliya laga hadlaa. Sidoo kale tan marwada duqda kulankan wuxuu ahaa midkoodii 100-aad oo ay guuleysteen UEFA Champions League saadartay markii Allegri kooxdiisa guul qaali ayay gaareen. Dhinaca kale markii aan fiin laga saadaal Sportivo waxay coverku waxa ka siiyeen CR7 oo leeyihiin wuxuu qalbi ka jabiyay kooxda Atlanta xilli Atlanta 2 gool iyo 1 qaybtoor ciyaarta hoggaan ku hayeen laakiin Old Trafford wixii ka dhacay ciwaanka waxa qaata CR7 oo dabcan soo celiyay Manchester United waxayna ku badiyeen 3-2. Waxay kale laga saadaal Sportivo ka hadleen Inter Milan macallinkooda Simone Inzaghi oo dabcan bilaabay qalqaale xoogan ku aadan sidoo ku soo jeedan lahay Lawrence Insigne. Macallinkan wuxuu dalbaday Janaayo in loo keeno Lawrence Insigne maadaama Turkishka lagu magacaabo halkan kaalintiisa uu qaadan laayay ama systemka dabcan Simone Inzaghi uu la qabsan laayay. Ugu dambeyntii sheekooyinka laga saadaal Sportivo ay soo daabaceen waxaa qayb ka ah Zlatan Ibrahimovic ugu baaqay ciyaartoyda Milan inay iska ilaawaan niyad jabka ee Champions League kala kulmeen maadaama 3 kulan isku xigta laga badiyay. Big Zlatan wuxuu u sheegay ciyaartoydiisa inay isku diyaariyaan Serie A Talyaaniga oo ay loolanka qayb ka yihiin 2 dhibcood kaliya hoggaan kaga heysa kooxda Napoli. Ciyaarankan wuxuu leeyahay kulanka Axada Torino aan wajahayno ayaa noo muhiim ah aan jawiga bedelno ka dhawaajiyay horyaalka aan diirada saarno. Corriere dello Sport markii aan fiirno ayagoo waxay ku warkasteen Juventus waxayna Avanti Max Allegri hore u soo caama ka maan maadaama Juventus haatan 3 kulan isku xigta Champions League guuleysteen. Kulankii ugu dambeeyay waxay ka soo bayeen sanad Pittsburgh hal gool iyo eber Kulusevski ciyaartan go'aamiye Juve waxay qarku u saareen Champions League xilli horena u soo baxaan wareeg 17-aad dirtay markii Allegri kooxdiisa Champions League xilli ciyaareedkan wacdar ay ka dhigeen. Dhinaca kale waxay dabcan koobarku waxa ka siiyeen oo dhahayaan Atalanta ayaga iska badiyeen sababtoo ah qaybtoore ciyaarta 2 gool ku hoggaaminaya qaybta labaad ciyaarta waxay helayaan fursado qaali iska khasaariyeen. Dib jaraa'idkan waxay leeyihiin Snatter waxay sameeyeen comeback caane oo ugu dabcan horkacay ninka lagu magacaabo CR7. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen caawo ciyaaraha jiro Europe laga ciyaaro doono Europa League iyo Euro Conference oo ay leeyihiin dabcan laasi shaqo u taal kooxda Murushi Sari waxay la ciyaareen naadiga lagu magacaabo Marsilia. Sidoo kale kooxda Napoli waxay la ciyaareen naadiga Polishka lagu magacaabo Liga Warsaw halka Jose Mourinho iyo kooxdiisa Roma dhankaasi dabcan Norway boqon doonaan waxayna la ciyaareen kooxda Norwegianka lagu magacaabo Bodø Glimt tartanka lagu magacaabo Euro Conference League.
صاحب هذا قيمة بدن أو دمين تي توتي سبورتيف أيضا وحيد عن عوانا سين كوه دي يوفنتوس أو إلين يوفنتوس توريال كي تنجام من سنيك أدي وكل الدوينهين سيسون كان وحيد بيرفكت ريكورد بقول كي بقول جوليستين سيدا كان وحيد ألاجري كوه إسهاتن وإسرع على ما دام سيدا هاتن وديوان قشن لما أن كل ما دي ودم به توريال إيجام من سنيك أي جوليستين يعني وحيد هاتن لين دم عن كوه ذا وحيد مغطى بقول كي بقول إن يصل لي تما دام اسم سكور تاريخي أو إن قدر كوه دي وهو رئيس يوافق جام من سنيك هركيس جروب ستيج كان تدبك كل أسكوحك تأوي سو جوليستين سيدا كان وحيد قدر كسر قاتم هذا حينك ganka Juventus Pavel Nedved oo warbaahinta u sheegay arinka Dybala in la dhameeyay yaraanka Argentina iskana contract cusub qalin ku duugay marwada duqda wala sii joogdana 5 sano nagu soo foolay saadartay marka la jooya ee marwada duqda way heshiyeen contractigaana si official lagu dhawaaqay marba hadii uu ka hadlay madaxweynaha ku xigeenka Juventus oo xaqiijiye wax walba in laga heshiyeen bal markaana tagna gudaha Spain maxaa maanta jiro jiraayada waxa haysta dabcan kooxda Barcelona iyo guushi ay gaartay sidoo kale tan waxa laga hadlaa marka la fiish Ansu Fati qandaraaska waalid uu saxay asagoo gaarsiiyay heshiiskiisa June 2027 lana duldhigay 1 bilyan oo yura markii aan ku bilaabno shabakada marka waxay koobka hoosiyeen dabaaldega BK oo ay leeyeen BK oo Barcelona gool qaaliyay sidoo kale tan waxay leeyeen Barcelona haatan guusha ay gaareen waxay ka dhigantahay in xilli ciyaareedka markii Wolves Champions League ay guuleysteen hal gool ee waxay kaga badiyaan Dynamo Kiev jiraad BK ay qaybtay ciyaarta shabakada gaari sidoo kale waxay leeyeen haatan kooxda Koeman oo hoggaamiyo moral kooda dhisan ay El Clasico ahad la ciyaar doona kooxda Real Madrid waxay kala qodob ka soo qaateen in garoon Camp Nou wali waa la buuxin la yahay kadib markii xalka baastigiisa kala bar uu ahaay waxay kala ka hadleen Ansu Fati oo mustaqbalkiisa ciyaaraya Barcelona u hibe contract-kiisa wuxuu gaarsiiyay June 2027 wuxuuna wiilkan akhbaray in la duldhigo 1 bilyan oo euro waxay kaloo ka hadleen Fal Real oo gool weyn ku soo gaaray dhankaas Switzerland kadib markii 4 gool halka ka soo badiyeen kooxda Young Boys halka Sevilla iyo Lille barbardha ebed ebed kula tagen shabakada markii aan fiin daawadaash qabada Mundo Deportivo ayagana waxay leen Ansu Fati oo contract cusub qalin ku duugay heshiiskiisa gaarsiiyay June 2027 1 bilyan oo euro la duldhigay iyo waxa dabcan isku soo aaday ka dhawaajeen Barcelona hal gool muhiim gaaran xilli jaraad BK guusha u siiyay ciyaar ay ka badiyaan Dynamo Kiev sidoo kale waxay ka hadleen Sevilla barbardhac la galeen Lille iyo Fal Real oo ka badiyaan kooxda Young Boys sidoo kale shabakada markii aan fiirin lagu magacaabo Sporti ayagana waxay leen jaraad BK oo Barcelona badbaadiyay Koeman kooxdiisa waxay leen sidii laga filayay sano ciyaareen waxaa laga rabay ka dhawaajin taageerayaasha ayagoo gudaha garoonka joogan inay goolal far badan ka dhaliyaan Dynamo Kiev way awoodi waayeen laakiin waxay leen guushan qaali haatan ay gaareen Barcelona waxay u dagaalami karaan sidii ay group kaalinta labaad kaga soo bixi karaan maadaama FC Barcelona u mahad celinayaan Munich waxay garaaceen 4 gool ibar kaga badiyeen Benfica waxay ka dhigantay Barcelona iyo Benfica farqiga hadda u dhaxay waa 1 dhibic saa darteed marka Koeman iyo kooxdiisa waxay u dagaalamayaan inay kaalinta labaad ku soo baxaan sidoo kale jaraa lagu magacaabo Sport waxay ka hadleen daawadayaasha badan ninka lagu magacaabo Jordi Alba oo dhaawac soo gaaray kulankii dabcan Barcelona ay ka badiyaan Dynamo Kiev haatan shaki waxa la gelinayaa ciyaaranka El Clasico inuu ciyaari karo si kastaba ay ahaato kama hor dhici karno waxaan sugi doonaa maalmahan ugu soo foole akhbaaraadka Team News El Clasico iyo waxa ka soo bixi doona daawadayaasha qiimaha badan ugu dambeyntii shabakada lagu magacaabo AS markii aan fiirna coverka waxay seen wiilka dahabiga Vinicius Junior Brazilian-kan waxa uu diyaar u yahay El Clasico kadib markii wacdar uu ku dhigay kooxda Shakhtar Donetsk wuxuu sidoo kale haatan sameeyay xilli ciyaareedkan goolasho dhaliyay iyo seasonkii hore hadda ayuu goolal badan yahay sidoo kale tan waxa hadda u diiwaan gashan 84.2 boqolkiiba daqadaha ugu badan oo ciyaar Madrid taasoo dabcan ka dhigaysa wiilkan maqsuud maadaama dabcan xilli ciyaareedkan wixii ka horeeyay wiilkan yaraan jirta daqadaha oo gudaha garoonka soo galo saadarta waxay leeyahay marka Vinicius waa hoggaamiyaha Madrid oo suugila bilaabashada ee Clasico hadduu alla idmo waxay kaloo ka hadleen jaraad BK oo Barcelona gool qaaliyay sidoo kale shabakada ay soo xilay ciwaanka wanaagsan Barcelona intaas kuma ekeen Ansu Fati dabcan contract-kiisa wuxuu gaarsiiyay June 2027 saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena ayaa wargeysir buu caansan ciwaanada sameeyaan iyo qodobada sports ku dambeeyay intaas aan ku soo leenana fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan subscribe ino saar saaxiibada joogtadana waxay muuqaalka no share garee waa kuma santiin daawashadina salaam عليكم ورحمة الله وبركاته.